مدعوين فرماتش مدعويني مدعويناش سوام مري ودنك وحن وراك أنا إنه يهرتي مدعوينا ياش أقوم إنه كتير وراك معنا شنتي سنو جوجو رنتي وحي وقبتي أم وحي ومتى قانا ومتى سماليت كيرنا وكور قمنا دل كانوا يحبوا قليبه من تلانو وقلشوا أنتوا هذا جوجو بشنتي سنو جوجو بالتلانو ومن تلانو قليبه أنا فرماتش عيد ودليل سن ودين كقبا قران ما يو ninkastoo madaxweyne soo marana asagoo la dhaliilayo umbu taga waa Soomaalida caadadeeda farmaajo waa farmaajo xamarra dimuqraadiyo qabiil male waxba male waa imaade waa siyaasi Soomaaliyeed oo waa imana wuliba waa loo saxbina waa la soo dhaweyna laakiin iyo nooga darin farmaajo iyo nooga darin dulori toban bilood kadib waxa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo safarka uu dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo magaalada muqdisho caasimadda dalka dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay baraha ay bulshada ku xiriirto hadaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa la dhaxqaadnay mikrofoonka ayagoo aragtidooda ka dhiibtay dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo inuu soo laabto horti uu dalka ku soo laabto soo dhaweyna sababtoo ah madaxweynaha hore waaye ee dalkan muddo shan sano xukumaayay heesow saara soo noqday magaalada uu ku dhasho waaye inuu soo laabto oo arrimaha dastuurkaana sinkiisa wuxuu ka qabo oo sheego waa arrin dowlad dhiska Soomaaliya iyo hufnaanta qayb ka qaadanaysa sababtoo ah waxa waaye wuxuu ku jiraa dadka stakeholderka oo ku jira dastuurka marka laga hadlayo dastuurku waa waa heshiis bulsho waaye waana wax dadka mustaqbalka jiirka dambe qusay waaye saa darteed marka in si hufan looga doodo oo laga mataqaanaa wax liyaado wada ogol wax liyaado looga heshiiyey way fiican tahay dabcan consent uu ka qabay asagay madaxweyne Sheikh Sharif waa ay sheegeen consent ka qabayna way sheegeen dabcan laakiin waxa xoogaa muuqatay in la joojinayo shaqada oo la sii waday marka inuu hadda yimaado oo waji ka waji ay soo arkaan asagay madaxweynaha ayaan rajaynaynaa laga doodo laga munaashaqado go'aankiisa iyo aragtidiisa wixii uu ka qabana uu ku darsado macna madaxweyne farmaajo madaxweynihii madaxweynaha soo maray wadanka waxaan u arkaa inuu yahay aragtida madaxweynayaasha ugu mudan inuu ku jiraan warka macna farmaajo wuxuu ka tagay caasimadda ayadoo hotel la gala ayadoo airport lagu jiro ayadoo qarax dhacaya ayadoo meel walba holcaysa uu ka tagay haddana maanta waxbaan isu soo jiida asaga inuu wax qarxiyaaba laga yaabaaba oo faction hor leh oo dhibaato hor leh hadda xamar ka sameeya maana lagama yaabo inuu wanaag ka shaqeeyo lagama yaabo farmaajo kii waay waraabo kaci hadduu hurdaa waraabo waa haddiid kicisana waraabihii le waaye farmaajo waa farmaajo xamarra dimuqraadiya qabiil male waxba male waa imaade waa siyaasi Soomaaliyeed oo waa imana weliba waa loo saxbina waa la soo dhaweyna laakiin iyo nooga darin farmaajo iyo nooga darin madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya kusoo laabashadiisa dalka Soomaaliya aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu imaado magaalada Muqdisho mudane madaxweyne waxaa leeyahay dalkaaga ayaa imaatay dadkaaga ayaa imaatay dadku jecel ayaa imaatay ee kusoo dhawaa magaalada Muqdisho aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynihii hore ee dalka ee dib u soo laabto muddo dhowr iyo toban bilood oo maqnaa kadib ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho madaxweynaha waxaa leeyahay shacab haysta dad haysta dalkaaga imaatay martinka madhid waxa meelaha ka qaylinayaan waxaa leeyahay madaxweyne waxba u arkin shacabkaaga ku jecel dalkaaga imaatay dalkaaga hooyo imaatay waxaa leeyahay kusoo dhawaa mudane madaxweyne farmaajo dadka dhaljisan ee idabdaray la dhaljisan yihiin farmaajo waa madaxweynihii dalkan soo maray oo madaxweynaha hadda jooga looga horreeyay sharaf buu dadka Soomaaliyeed ku leeyahay sumcad buu ku leeyahay karaamad buu ku leeyahay waa madaxweynaha iyagii madaxweynahan hadda jooga bedelay berina waa dalkiisa oo ay soo sharxi karaa waa iman karaya anuu farmaajo cid uu dhaliilsan oo uu deyn ka qaba garan maayo ninkasta oo madaxweyne soo marana asagoo la dhaliilayo umbuu taga waa Soomaalida caadadeeda marka waxaan leenahay dhammaanteen aan iscafina canfa allahu cama salaf wixii la soo gudbay waa la soo gudbay waa hadda jooga aan ka tashan aan hore u socon aan oran lahaa Soomaalida imaanshaha farmaajo waxaan dhihi lahay aad baan u soo dhoweynaynaa maadaama qabiyo qoraalka Soomaaliya la dhammaystiraayo dastuurkii aad bay u wanaagsan tahay in lagu wada shuureeyo oo Soomaalida intay leadership ahayd isugu timaado oo wax isla meel dhigaan oo ay ka dhigaan dastuurka kutubka qur-aanka inay nooga dhigaan dastuur kale aysan jirin meesha taasaan ba ma aragtay kasoo dhoweyn leena oon ka cadsan lahayn runtii madaxweynuhu dalka ima kariya waana mudiyaha inuu yimaado oo runtii lasoo dhaweeyo oo madaxweyne maqaam leh laakiinse waxaa isweydiin mudan marka muxuu dalka hadda u yimid ama kusoo korinaa waa marka anigu kale waxay la tahay inuu hadda dastuurka hadda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaystirayo inuu ku wada carqalad aan isleeyahay sidaba waxaa yeelay
دستور كان دتك مدا رك دتك ورا سوشر حبيبي كو عنا كو كبيجرين يراني والبحر دمستر دستور ك مركز دبوا مدحون حسن أو كل يريدون ودستور كده مدحون كسور جستن أسيق يو مدحون شيخ تريف يو بعد كو كلام تا أيضا نروح سوشر حبيبي يرمي تقارب مسيرنا مركز أنا إلما هن ما تقارن إنه هذا وحين دتك سكرينا وحنا هذا أقدام لقدام هنا أنا وملي ما تاس مركز مع عبد الله فرماج أنا وحيلته أنا صدق كان حبك سكرين شنتي سنو جوجو رنتي وحي أو قبطي أم وحي وما تقارن أو ما تسمالد كيرنا وكورقمنا دل كان وحي بقولي ومن تلانو بقلشوا أنتوا هذا جوجو بشنتي سنو جوجو بنتلا ومن تلانو بقولي مرك ما شيء سبحان معنا سكر ميساس كي ماذا جعفر محمد جمعالة شبيلة تي في مقدش إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر او حواري سويا هي 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كوجران ان كبدن 4000 او كانال يبقى لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه